saddexda talo aan bixinaya waxay tahay ko in badda soomaaliya ammaankeedii loo sayiixo ciidanka badda ee turkiga loo sayiixo waa talo aniga iga imaatay madaxda dowladdana ha la gaarsiiyo taasi waxay ku tusaysaa in hadalkii shaaciye madaxda federaalk uu gaaray soodhawaad saaxiibyaal horta in la isxaqiro ma wanaagsan waad la socotaan khilaafkii weynaa ee dowladda soomaaliya iyo etbia dhex maray ee ku saabsanaa badda haddaba waxaan ka mid ahaa dadkii ka hadlay oo muuqaalana soo duubay muuqaalkan soo duubay bishii koowaad saddex iyo tobankeedii waxaa ku jirtay tala ah in dowladda federaalk soomaaliya hadday imaqlayaan ay heshiis dhanka badda ah la galaan turkiga taas ayaan tala ahaan ku siiyey dowlada federaalk soomaaliya taladii waxaa muuqata in ta la qaatay haddii aada isleedahay warkaasi waa been talo aad bixisay ma jirto bishii koowaad saddex iy tobankeedii muuqaalkan ayaan duubay oo aan tictok meel walbaba dhigay iladaasaddexda tala aan bixinay waxay tahay ko in badda soomaaliya ammaankeedii loo sayiixo ciidanka badda ee turkiga loo sayiixo waa talo aniga iga imaatay madaxda dowladana hala gaarsiiyo shan iyo toban sano ayaa loo saxiixayaa ciidanka turkiga ee badda in ay maamulaan oo ay ammaanka badda soomaaliya la wareegaan sidoo kale shan iyo tobanka sano ay tababar siiyaan ciidanka badda soomaliddabii a toaeanujir kadib markii khilaafka etoobia iyo soomaliya usoo cusboonaada kusaaba bada hadaba dadkii talada bixiyey dadka ugu horeey ee taladaas keenay ayaan kamid aqof iga horeey oo aada soo saari karto ma jiro soomaaliya libanta waa la isisiiya libinta isiiya markaas ayaan dhahay soomaaliya dowladda federaalk soomaaliya haddii ay rabto in baddan ay badbaado turkiga heshiis ha la gasho heshiiskaasina ha noqdo mid ciidan soomaaliya ah oo badda la towbarayo oo turkiga ay towbarayaan soomaaliyana ciidankeedii ay awood u yeelan doonaan in ay ilaaliyaan badda haddii heshiiskan uu dhacana etoobiya riyadii ay ku jirtay way baabicaysaa hadaba waxaa la socotaan bishan haddaynu ku jirno bishan labaad sideedeedii labada wasiir ee difaac kan turkiga iyo kan soomaaliya ayaa heshiis ku gaaray turkiga oo ku saabsan ammaanka labada wadan khaasatan ammaanka badda soomaaliya in turkiga ay ka taageeri doonto soomaaliya shalayna dowladda federaalka soomaaliya khaasatan wasiirada ayaa ansixiyey kharaarkaasi taasi waxay ku tuseysaa in hadalkii shaaciye madaxda hadal federaalka uu gaaray taladii shaaciye inay baxday oo madaxtooyada ay gaartay kadibna la qaatay libinta waa la isisiiyaaya libinta isiiya waxbaha iga xaqirina muqaalkaas waa daawateen hadda libintii iiquura de ragga waa isdhiibaaya isdhiba oo waxaad dhahaysaan shaaciyo waan ku kacnay taladaadiina waan aragnaah in madaxdii ay qaadatay saasoo dhaha sababta aan taladaasi u bixiyay waxay ahayd soomaaliya awood uma lahan in badda ay ka badbaadiso etoobiya etoobiya marka waxay u baahan tahay quwad ka awood weyn inay hesho oo ka horistaagta badda soomaaliya markaasaan waxaan dhahay waddamadii oo dhan ayaan fiiriyey yaa baddaan ilaalin karaa markaas waxaa ii soo baxday in kol horaba turkiga ay qayb weyn ka qaateen dub-udhiska ciidanka soomaaliya bayska ugu weyn afrikana ay ku leeyihiin soomaaliya maxaa diidaya marka badd oo dhan in ayaga lagu wareejiyo ammaankooda ciidanka soomaaliyana ay noo tababaraan aqligaasi markuu igu soo dhacay waa markaas waayo marka muuqaalkan aan duubay oo aan la wadaagay bulshada soomaaliyeed ayagiina madaxda federaalka ay la wadaageen جول صومالي جوشي ويسو هويتي سياسي معهن لكن وصحفي صحفي جاء سياسي سياسيين تانا وا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته